xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka dani Yunis Axmed Yunis oo wareysi gaarsiinaya TV-ga Badda Cas ayaa ka hadlay suxibararka xarkaha goostay oo marba marka ka sii dambeeya sii kacaya, isagoo sidoo kalena ganafka ku dhuftay go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay sixirbararka oo uu ku sheegay inay noqdeen qaar aan shaqaynin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waa way aafo, aan weli xal u helin. Maamulada kala dambeeyey kulmiyeen, aan xal u helin. Maamulka maanta jooga Muuse Bihi Garbudankii, aan xal weli la taaban karo aan u helin. Iyadoo la sameeyey waxyaalo badan oo la isku dayay in lagu joojiyo sixirbararka, weli mu istaagin, welina farana kama qorno faanoole. Waxa la yidhi waxa sabab u ah shayga la yidhaahdo Saad iyo ii dahab oo shirkada ganacsiga ku waa la joojiyey muddo saddex bilood ku sameyn markuu way joogsan yihiin. Xalna weli may keenin hawsha loogu joojiyey Saad iyo ii dahab. Marka waxa weeye qorshe loo baahanyahay. Waxaa la doonayaa sixirbararka wax yaroo sahlan maaha, waa wax weyn, wax bulshada dumin kara, wax maamulka hilfaha u laabi kara, oo waxaan de asadka laga dhexlaa aan qurux badanayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo xukuumadda maanta joogta inay la imaadaan qorshe cad oo lagu joojinayo sixirbararka. Haddaan sixirbararka la joojin, waxaa imaanaysa in bulshadu kacdo, oo kacdoon la timaado, ay diido, oo nidaamka iyo nidaamka cashuur ururinta iyo nidaamka dawliga ah uu hirgeli waayo. Marka waxaan jecelnahay inaan intaa halka la gaadhin dalka dal dimuqraadiya, in horur loo mariyo kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda imika sida aan doraad iyo maalmahanba ka hadlaynay, waxaa soo baxaysa in xukuumadda iyo maamulku wuxuun kordhinayaan, hadday noqoto maaliyadda, hadday noqoto wakaaladda biyaha, hadday noqoto sector walba ka mid ah dowladda, wuxuun baa la kordhinayaa cashuur kordhin. Marka biyaha kale boqol halkii mitir kiyub waxaa lagu kordhiyay boqolkiiba 350 kun oo Soomaaliland, wax la qaadan kara maaha. Xabadii roodida waxay maraysaa 3,000 oo shilin, wax la qaadan kara maaha. Maanta marka sixirbarar waa iskaga timid, waxaan odhan karnaa qowdo daruuriga iyo miciishadii dadku cunayeen baa la isugu yimid, hungurigii baa la isugu yimid. Marka waa in xal loo helaa, xal waa in loo helaa, oo maamulku xal u helaa, oo maamulka ka mas-uuliyadda xukuumadda iyo qaranka in maamulku la yimaado xal waara, oo waxa si santifika ma si caadfaysan si santifika loogu hawlgalo wax looga qabto. Marka anagu xisbahaano waa kala hawlgelaynaa, waa waxa weeye waa kala shaqeyn.